magaalada Hargeysa waxaa habeenimadii xalay ahayd ka qabsoomtay munaasabad lagu daahfurayay Hiddadhowr Foundation oo ah urur cusub oo u taagan ilaalinta dhaqanka iyo horumarinta afka hooyo. waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliland, iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland. ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qoraa maxamed cabdulaahi faarax guri barwaaqo oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland, agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwa Yurub Abiib Cabdi. waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo horumarinta af Soomaaliga. Ururkan sida ku qoran warqadda wuxuu bixin doonaa adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay qormayaal ama ay ka mid yihiin qormayaal dhaqanka ku saabsan oo ardayda ama dhallinyarada loo fidiyo. dhaqanka maaha oon ciyaaraha, cuntadeenna lafteedii sidii ragga u lahaydeen waa qorqodayaal ayay soo gelin jikada, ayay raggii markay qurbaa u dhoofeen gaajo kow kaga siisa. In wax la karsado oo raggu wax karsadaan idinkana ama hooyooyinka iyo dumarkana waa u dan, ayagana waa u dan. marka jaamacadaha dibadda la tago maalmo gaara la yidhaahdo waa maalmihii dhaqanka, qolo walba waxaa la yidhahdaa dhaqankiinnii ciyaariinnii cuntooyinkiinnii soo bandhiga. dadka Soomaaliyeed waxay soo bandhigaan waliba siiba reer Soomaaliland way adag tahay ardaydu, waa sidaynu uga xishoonayno ayay taasina dhacda. marka in wax la baro oo aynu barannaa waa waxay tahay kaalin weyn oo nolosheenna waxaynu ku faanaynaa. haddii aan wax ka idhaaho foundationkan waxa weeyaan ummadii, waxay ummad ku tahay qabanimadeedu ku muuqataa dadnimadeeda soo saara dhaqankeeda ay leedahay intiisa toosan ee hagaagsan oo ay ku dhaadato. haddii ummadii ay fasaqdo dhaqankeeda, baabiiso hiddaheeda, afkeeda barxiso oo baaba'o, dee ma jirayso. caalamo badan baa jira adduunka, dad badan oo jiri jiray oo inaga magac weynaa oo maanta fasaqmay oo afka ama dhaqanka waxa hayaa ay yaryihiin. qaarkood hadda ay halgan ku jiraan liho revival say dib u soo nooleyn lahaayeen. ayaan caawa xafladdan aynu ka soo qayb galnay saare halgan. run ahaantii waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan anba ay u samaysay inaa maaragtay dhaqankii la soo celiyo oo awalba meesheedu dhaqan bay ahayde, laakiin waxay ku soo kordhisay inay maaragtay ay sii dardar geliso. anagu inkastoo dadka mar walba Hiddadhowr u dhow aanahay oo saare halgan ay saaxiibaday walaashay tahay muddo dheer aan walaalahayn, haddana waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa qaybtan ay ku soo kordhisay maanta Sahra. waxa weeyaan Sahra taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, waa gabadh qaali oo reer Soomaaliland ah. run ahaantii waa dadka qaranka difaaciisa u taagan. markii horena way ka soo qayb qaadatay ilaa iminkana way u taagan tahay. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Yamna Cabdi Jaamac oo ku hadlaysay afka aasaasaha ururkani, waxayna ka warbixisay ujeedooyinka ururkani loo aasaasay. Foundationkani waxa weeyaan waxaa la dhowrayaa, waxaa la haynayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo qoraalka Soomaaliyeed. Foundationka waxaa sameeyey ama waxaa aasaasay Saare Axmed Maxamuud ama Saare Halgan oo garabkeygan taagan oo hooyadaya oo aan aad u jeclahay. foundationkani waxay rabtaa inay dad oo dhan hal qol isku soo geliso sideenoo kale imika maanta, dad dhallinyaraaya, dad waaweyn, dad tacliin leh, dad tacliin imika baranaya, dad tacliin dhameeyey, aduu nooc walba ayay rabtaa inay isku keento. iyo wixii actuality ku saabsan ama wixii maanta dhacay war ahaan. Yes. raalahaada hana igu qoslina, waayo af Faransiis kuma hadashaan badankiina. aad aad u mahadsantiin. foundationka wixii rabtaa in oo dhan isku keento, dadka yaryar, dhaqankeena la baro, dadkeena la isku keeno rag iyo dumarba. waxaa markaa ka mid ah in la baro afkeena iyo gabeeyadeena
يو arts كنا أما هسهنا and ميزجنا عيارتنا يو كفتن كنا فكوا أزيد بدو ما سنتين سودو نجيب كيسة MMTV أرجيسة